أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند سودو هذا ورك قلبني أعلن سيدي ميديا فضلاً نضانقو عصبتاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود دا ورر كي قدن بي وقلبني ما أربعة أخوض بحساسي أي نوصل صعدة فضلاً نلتشوك حوق حساسي آخر حوق أنه ما أنتك داعي مقالة مقدشي ورر كي قدن بي أياك صباح أيقاري حوق أن أيالو قدفتي دل بيقى أسلوبتا faafahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay qara xoogan oo ka dhacay agagaarka isgoyska AX control afgooye ee duleedka Muqdisho kaasi oo geystay khasaare kala duwan wararka ayaa sheegay in qaraxani loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa taas oo lagu dhuftay derbi kamid ah dhismaha xerada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala halkaasi waxaana jugta qaraxaasi si weyn looga maqlayay qaybaha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya ila wareedi lagu kala soo yahay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi oo dhacay xilli ay saf dheer ku jireen ciidamada asluubta ee ka howlgalaya xeradaasi ujeedka gaariga siday qaraxa ayaa ahaa inuu gudaha u galo xerada ciidamada asluubta balse uu soo dhaafi waayay derbiga waad oo ka sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamadaasi inta la xaqiijiyay waxa qaraxani ku dhintay ugu yaraan 3 qof oo rayid ahaa iyada oo ay ku dhaawacmeen 7 qof oo kale ma jirto wali wax hadalayo ka soo baxay saraakiisha laamaha amaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi balse waxa haatan socdo baaritaano dheeri ahi maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa Muqdisho oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dagaal xoogan falal lidi ku ah amniga sida qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorsheysan si kastaba ha ahaatee maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ciidamada la ciriciraysay iyo dagaaladii dhacay qaraxyadii ayaa hakaday laakiin hadda qaraxyadii ayaa soo bilowday qaraxani ayaa noqonaya maalmahaani kadib qaraxii ugu weynaa oo gaari noocaan ahay lagu qaraxiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale Imaam Maxamed Yuusuf oo warka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho baaq culusna soo diray Imaam Maxamed Yuusuf oo sheegta inuu yahay imaamka muddulood ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shaqaaqooyinkii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo u dhixiyay madaxda waqtigii uu dhamaaday iyo ciidamada mucaaradka imaamka ayaa ugu horreyntii ka tacsiyay dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii maalmihii u dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho isagoona ku baaqay in nabadda la xoojiyo iyada oo laga baaqsanayo in dalka uu galo dagaal hor leh waxa uu ku taliyay in la fuliyo heshiiskii 17 September si dalka loo samato bixiyo wuxuuna soo dhaweeyay go'aankii madaxweynayaasha maamulada galmudug Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed oo ka hor yimid muddo kororsigii oo meel mariyay golaha shacabka sidoo kale waxa uu ku bogaadiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta in uu kaalin muhiim ah ka ciyaaro xaaladda dalka isla markaana uu soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee ku yimid xaaladda dalka kaasi oo la filayo inuu u jiheeyo doorasho wadar ogol ahay madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaashii hore si nabad ah ayay xilka ugu wareejiyeen madaxweynaha kama aqli yara kamana cilmi yara waxa ummadda rabtana waa yaqaanaan ee maalinta sabtida ahi marka uu baarlamaanka hortago wax san oo ummadda anfaca afkiisa allaha ka keeno ayuu yiri kaas oo ula jeedo farmaajo markii uu hortago baarlamaanka federaalka Soomaaliya in afkiisa ilaahay wax san ka keeno ugu dambeyntii waxa uu imaamka ku baaqay in gacan laga geysto dib u soo celinta dadkii ku barakacay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaana ku talinayaa dadkii xamarka qaxay ee masaakiinta ahaa waxa ummadda wax haysta ugu baaqayaa in dib u dajin loo sameeyo oo la soo celiyo waqtiga soonqaadka ajarka ayay leeyihiin way ka baxeen gurihii ijaarka ahaa ee ay ku jireen ayuu yiri hadalkani ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday uu xalay saqdii dhexa shaaciyay inuu ka qayb qaadanayo in dalka uu aado doorasho iyada oo la raacayo heshiiskii 17 September isla markaasina uu go'aanka arrintaasi kula laaban doono golaha shacabka federaalka Soomaaliya laakiin farmaajo ayaa sheegay in heshiiskii 17 September aan wax shuruud ahayn lagu xirin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus oo la helay jiis mareexan iyo saraakiil kale oo qaba dhaawacyo halis ah ayaa la geeyay dalkaasi Jabuuti jiis mareexan waa ninkii hoggaaminaya weerarkii lagu qaaday guriga xasan sheekh maxamuud cabdiraxmaan cabdishakuur warsamaxaddii la soo dhaafay waxa uu ilmo adeer la yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in la keenay saraakiil nisa ka tirsan oo si xun ugu soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay xaafadaha miniraayo ee degmada cabdicasiis kaas oo ahaa weerar loo qorsheeyay in lagu dilo ama lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud sidoo kale kalena habeenkaasi la weeraray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame saraakiisha dhaawaca halista ah uu ka soo gaaray waxaa ka mid ahay cabdulaahi kulanne oo loo yaqaano jiis mareexan cabdulaahi waxa uu hoggaaminayay howlgalka waxaana uu ka mid ahaa ragga baryahan waday weerarada lagu qaaday siyaasiyiinta diidan muddo kordhinta aan sharciga ahayn xogta la helay ayaa sheegaysa in saraakiil iyo askar dhowr ahi oo dhaawacyo culus ka soo gaaray weerarkaasi oo si weyn la isaga caabiyey
hasayeeshe dawladda waxay caafimaad dibadda ah u qaaday oo kaliya inta ay iyadu rabtay waxaana la leeyahay waxa laga tagay dhammaan ciidamada xamar iyo deegaanada u dhow ka yimid ee dhaawacmay laakiin saraakiisha ay daneeyeenaysa filaa Soomaaliya ayaa Djibouti loo qaaday waxaa sidoo kale kamid ah saraakiisha dagaalada iyo barakicinta ka waday magaalada xamar General Biixi oo ah taliyaha lugta xooga Soomaaliyeed oo la og yahay walina loo maxkamadeeyay xasuuqii oo ka geystay qoril loo 1990kii oo ah waqooyiga Muqdisho xilligii Maxamed Siyaad Barre oo dalka haligayay jiismar reexan General Biixi iyo farmaajo waa ilmo adeerro ku tashtay in ay Muqdisho dab ka saaraan kadibna ka cararaan marka ay maatida qaxdo kadibna ay holacdo magaalada wararka ka imaanaya degmooyinka Hodan iyo Howlwadaagii magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in reeraha loo sheegay inay ka baxaan guryahooda mahaajiro ayaa lagu yiri ciidanka ayaa difaac culuska galaya ayaa loo sheegay shalay ayaan baahinay ama baraha bulshada lagu arkay shacab badan oo deegaanadaasi ka barakacaya si kastaba ha ahaatee jiismar reexaankii fafagta badnaa isla markaasina awoodda ku lahaa nisa weerarkii habeenkii Axaddi ayuu ku dhaawacmay isla markaasina Djibouti ayaa loola cararay waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan fowdo si ay kursi ay ugu gaaraan maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye intii aanu noqon lahayn barakiciyaal waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna shisheeye badan ayaa maskax maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaar ah annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqeynaysa inaysan doorasho dhicin dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid